boqolaal muwaadiniin Soomaali ah oo ku xayirnaa dalkaas Iiraan ayaa maanta dib ugu soo laabtay dalkooda hooyo ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah muwaadiniintaas maanta ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulla Cusmaan Aadan Cadde waxa ay u mahadceliyeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ay sheegeen in gacan weyn ay ka geysatay sii deyntooda. Waxaana sidoo kale ay u mahadceliyeen safiirka Soomaaliya ee dalka Iiraan oo ay sheegeen inuu halkaasi ku ilaalinayay inta ay ku jireen in ka badan muddo hal sano oo xabsi ah oo ay ku xirnaayeen gudaha dalkaasi Iiraan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan islaam dhammaan intii meesha joogta. Anigoo faraxsan oo waddankii ku soo laabtay sidaa u jeedaanba qayb liwaax waxaa ka qaadatay dowladda maasha allah waagu mahadcelinayaa meeshan iyo khaasatan ambasadorkeena awliye khayr allah siiyo intaasoo bilood asaa nala joogay intaasoo bilood asaa naga warhayay intaasoo bilood asaa meesha nagu hayay Iiraan. Waxaan ka soo baxnay xabsi sanad iyo 3 bilood aan ku xirneen. Maasha allah haddana waxaan joognaa waddankeena kulay lama soo kabi karo farxaddeena. Waa dareemi kartiin qof oo waddan shisheeye oo ku xirnaa. Haddana waxaan ku faraxsanaa inaan waddankayga imaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Muna Cabdi Axmed. Waxaan ka mid ahay maxaabiistii laga soo daayay Iiraan oo ambasador Owliye soo daayay. Waa ku faraxsanaa maanta waa maalin igu qaali oo waddankayga aan dib ugu soo noqday. Alxamdulillaah shukri. Dowladdeeda Soomaaliya waa u mahadcelinaa gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya, madaxweyne Farmaajo iyo inta dowladda ka tirsan IOM-ta. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed guuli gobonimo. Magacaygu waa Deeq Maxamed Cali. Hal sano iyo 3 bilood baan ku xirnaa dalka Iiraan. 6 bilood iyo 8 maalmoodna waxaan corona awgiis aan wax xirnaa dalka Iiraan. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay dareenkayga mid la soo koobi karo maaha inaan dalkayga hooyo ku soo noqdo. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii hore ee xilka laga qaaday ee Xasan Cali Qeyre oo iisoo igmado iisoo diray ambasador maxamed xuseen owliye dadweyne oo in badan naguna xanibnaa dalka Iiraan. Maanta dareenkiina mid la soo koobi kara ma aha in badan lixdaas bilood iyo 8 maalmood inta falaad ee aan ka hakanay dib uga dhacnay mid la soo koobi kara maysan ahayn. Laakiin maanta dareenkiina mid la soo koobi kara ma aha. Aad baan ugu faraxsannahay imaatikan imaanay dalkeena hooyo. Sababaha ugu baxnay weli dalkii waa taagantahay arrimihii. Waxaan rajayn doonaa insha allah inay xukuumaddeena isbeddel weyn noo muujiso sifican noo soo dhaweysa insha allah. Ayadan waxaan unahay maxali jiray marti maanta mar haddii ay xukuumaddeena tahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto waxaan leeyahay kul caam waanta biqayr ciid wanaagsan insha allah. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa horay muwaadiniin ku kala xirnaa dalalka caalamka. Waxay dib uga soo celisay Soomaaliya iyadoona dadaallo xoogan ay ku bixinayso muwaadiniinta kale ee ku xayiran dalalka kale ee caalamka. Cumar Yuusuf Maxamed, Raadiyo iyo Telefishinka City, magaalada Muqdisho.